xildhibaan cumar axmed suleymaan cumar sanweyne guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somaliland ayaa waxa uu ka hadlay warqadii ay dhowaan dowladda federaalka soomaaliya ay u dirtay deeqbixiyayaasha caalamiga ah taasi oo ay ku dalbanaysay in qaarankii somaliland sida gaarka ah loo siin jiray lasoo mariyo dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanku waxa uu faahfaahin ka bixiyey jawaabtii ay soo celiyeen qaaraanbixiyayaasha caalamiga ahi iyagoo ku gacan saydhay dalabkii soomaaliya ay ku codsanaysay in deeqihii somaliland la siin jiray lasoo mariyo dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in jawaabtaasi ay soo celiyeen qaaraanbixiyaashu ay somaliland guul weyn u tahay dowladda soomaaliya oo mar walba si walba dagaal inay ula jirtaa haddaynu nahay somaliland hadday tahay xagga hawada iyo hadday tahay xagga badda iyo hadday tahay xagga berigaba inagu marnaba ma nidhaahno soomaaliya yaan wax la siin ama soomaaliya ha xumaato bilcags mar walba waa u ducaynaa wanaagoodana waynu ka hadalaa saaka halkan waxaan ku hayaa waan doonaya inay ilaa sheergaraysaan warqad baa jirta ay qoreen oo dowladda ama xukuumadda federaalkii ay u qortay deeq bixiyayaasha ay leedahay somaliland wixii deeqahe la siin jiray annaga hanaloo soo mariyo waxaa jiray wax la odhan jiray special arrangement oo 2013 la sameeyey oo la cusboonaysiiyey wuu jiray marka warqad bay u qoreen ay leeyihiin nimanka deeqda bixiyo wixii aad somaliland siinaysaan annaga noo soo mariyo si ay magaranaysaa dee inta yaree horumarinta ah aynu helana ay seekeen hortaagaan bay doonayaan ama waa corruption baa meesha ka jiro dee intaaba ay u qaataanba iyagu alxamdulilaah deeq bixiyaashii way ku diideen arrinkaa oo waxay yidhaahdeen special arrangement-ka ama wada shaqaynta goonida ah ee aanu somaliland la leenahay joojin mayno ayay yidhaahdeen sidaas ayay ugu jawaabeen bisha 13-keedii bishraynu ku jirno halkana waxaan ku hayaa warqadii ay ugu jawaabeen deeq bixiyaashu koodigana waa lin siin doonaa sawirkoodana waa kaa haddii ay ka dhigo marka waxaan leeyahay soomaaliya dhowrka weji aanu kula shaqaysanaysaan ama dunida kula shaqaysanaysaan iska daaya annagu dowlad baanu nahay waxaanu nahay dowlad institutionskeedii u dhismeen idinkaan jirin waanay noo taagan yihiin insha allahuna waa noo taagnaanayaan wax allaale iyo wixii inaga dhexeeyey innaga ee assets ahaa ama adduun ahaa amaama garanaysaana waxaanu bilaabi doonaa inaanu isku dayno wax iyaga inaanu dib ugal idinkala soo noqono sida aanu annagu dee idinku liisnana noogama hambaysaan marka waxaan leeyahay wax alaaliyo wixii attempts-a isku daydaanba inaa samaysaana somaliland ku iqdaanba idiin suurtogeli mayso ee walaalnimada wax ka wanaagsani ma jirto waa mawliid maxamed siciid samnews tv magaalada hargeysa